Hangashii la xidhay qaybtiisii lixaad. Isagoo luudaya ayay soo daayeen. Markuu reerkii gaadhayna tan iyo kalkii kale waxa uu lahaa ma qaban. Nabarradii ka sakow ciil buu la hagoogay. Kalkii saddexaad marka la joogo ayuu go'aan ku gaadhay in uu qarto ciidanka dabaqoodhiga si uu uga argoosto oo kaalay talow argoosi ma u noqon in uu ka mid noqdo isla budhcadii waxyeelay. Soo isla iyaga taasi guul uma ah. Soo ujeedadoodu ma ahayn in ay dadnimada ka dilaan oo ay hoos ugu celiyaan reerka ay joogaan. Sidee buu u fikiray wiil? Kuwa guulaysta mar kasta waxaa u gacan haadiya kuwa guuldarraysta si ay ula wadaagaan guuldarrada. Waxaase jabtaa markaad fursad u siiso. Guushu ma aha inaadan ahayn oo keliya ah ka dhintay. Barri wuxuu kaga dhabeeyey go'aankiisii loonaa. Askariga Soomaaliga ee gumaysigu adeegsanayay waxaa loo sameeyeyba dibindaabyada dadkiisa. Dhaqdhaqaaq kasta oo wadani ah wuxuu leeyahay xoogag lacol ah oo shisheeye iyo sokeeye bay soo jira. Midka ugu halista badanse waa cadowga sokeeye. Asadun calaya wa fil harbi nacaama. Aniga waa libaax goobaha dagaalkase waa goray ayaa laga hayay abwaan carbeed jeer uu durayay xoogaga dalkiisa. Dhagartu way ka halis badan tahay markay fulinayaan gacmihii la dhagrayay laftoodu. In safartaada malab lagu dhuuqo doqonnimo ka weyn ma jiro. Waa tagooga jab cadowgeennu ina baday oo boqolaal sano oo dambe aynaan ka soo kaban. Ayaan darrooyinka aasan ee dhawaan qarxi doonay ummadda la baray ayay ugu daran tahay. Barriyow ha ilduufin hooy waxa kaa maqan iyo cidda kaa haysa kala garo. Wiilkaygiiyow dhabar iyo dari ha u yeelan cadowga adiga ku addoonsaday inaad u miciinto adiga oo degan. Hooyo ninkuu ciilay yaanu kugu ciilbi ayay ugu cabashooyday maadhiin oo tii Barri xambaartay ah. Waa beer wax dhalaye. Hooyo wiilkeedu meel kasta uu galo waxay raacisaa duco nimaad dhashay kuma dhalin akii la yidhi. Sheeko gaaba. Wiil baa gabadh shunkaasaday. Markay heshiiyeen waxay guurkooda ku xidhay inuu u keeno wadnaha hooyadii. Miyaad yeelaysaa haddaa kuu keeno? Ayay intuu hooyadii u imaaday ayuu u sheegay waxa dhacay. Hooyo mar haddaad wadnahayga ku helaysa xaas wanaagsan iga goosto raalli baan ka ahaye ayay ku tidhi. Intuu goostay ayay iska dhibatay hooyadii. Isagoo faraxsan ayuu la soo orday wadnihii. Intuu dhaxda soo marayay ayuu malaha kufay. Wadnihiina hortiisa ayuu ku dhacay. Wadnihii baa la hadlay oo ku yidhi hooyo wuxuu soo gaadhay. Maya intuu yidhi oo boodhkii iska tumay sii qaad. Markuu gaadhay qoftii waxay u sheegtay in ayna guurkiisa doonayn. Marka uu sababta weydiiyeyna ugu jawaabtay ninka hooyadii soo qashay aniga hadhi ma geeyo oo iskaga dhaqaaq. Halkii buuna labadiiba ku waayey. Waa hooyadii macaan iyo qoftii uu jeclaay. Dab ku leefay miyaad kaga argudan kartaa inaad adigu u noqoto dhuxul? Miyayna kuu habboonayn inaad noqoto wax ka soo horjeeda sida biyo iyo wixii la mida? Fursadba looma siin inuu argud. Jaadka iyo sigaarka ayaa la baray. Muddo kolkuu dadka xagxaganayeyna waxaa laga dhigay basaas. Muxuu basaasi karaa ilmahan yar ee shalay miyiga ka imaaday? Miyayna wuxuu dawlad ahayn gumaysiba ha ahaatee miyayna xog iyo macluumaad saxa u baahnayn? Kumanaan sirdoonku sheeg oo noocaas ah ayaa lagu sii dhex daayay oo dadkiina diirta kolka ay idinka engagaanna lafahooda dhuuxa lagu yidhi. Barri macallinkiisa uu ka dabqaato waa korneelka meesha xukuma oo ku caanbaxay kibir isla weyni iyo boob shacab. waa ninkii isagoo qayilaya geed loo rusheeyey hoostiisa jiingad ka soo hor jeedda yidhi aabbo iga rujiya indhaha iga cawraysaaye. ee laba addoon oo murqawaaweyn intay kaceen filigta u taageen jiingaddii yarayd ee miskiintu lahayd. Markaan addoommo leeyahay ma aha dadka qaarkii sida uu u yaqaanno ama qabiil Soomaaliyeed ee waa kuwo aan tasarruf iyo rabitaan midna toona lahayn oo adeegayaal ah. laga yaabo inaad istaaf taqaanaan ama inta dacaayad. Ururka Onolef qof kasta oo dembi ku caddaado ma cafido markan oo gacanteeda ayay ku cadaabta. waa waxyaabaha ay ku shirtagaan. waxayna ahayd inaan loo rumaynin dacaayadaha gumaysiga. xataa qofka dhiiggiisu xalaaloobo ee dembi lagu helo waxay ahayd inaan far lagu fiiqin. taas ayaa siyaasad ahaan u roon. bal u fiirso sheekadan markhaatiga ah. nin shacab ah oo jaajuus ahaa ayaa soo sheegay wiilo jabhad ah oon markaa ka fogayn tuulada dhiyugu joogo. isla markiiba waa ay ku baxeen waxayna soo dileen mid ka mid ahaa labadii nafti hore. markay xogtu soo dhacaysay marajaagii sirdoonkii loo soo sheegayey waxaa la fadhiyey nin askari ah. askarigaasi waa labada naftii hore midkood walaalkii. hooggiisa
wuxuu ka mid noqday haddana ciidanka howlgalka fulinaya. Markuu soo dul joogsaday meydkii, waaba walaalkiisii naaska ay isu sii daayeen.